kulan wanaagsan ku soo dhowaada barnaamijkeena xogaa dunida oo ku daahrugno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degel kasta. Barnaamijkeena warbixinada xogaa dunida oo aan idinku soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Iran iyo Turkiga oo ay ka dhex taagan tahay iyo Iran oo cambaraysay tallaabooyin ka dhana oo Turkigu uu qaaday. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo dagaalka ee madaxxanuunka ah ee dalka Ukraine oo ugu sii darsamay haweenay sheegtay in si qarsoodi ah ay uur ugu leedahay, iyo Israa'iil iyo waddan carbeed oo xiisad iyo dagaal ka dhex qaraxday, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iran ayaa golaha shuurada ka hor sheegay in uusan ku qanacsanayn biyo-xileennada Turkiga uu ka dhisayo webiyada xuduudaha ee labada dal, iyadoo ay sii yaraanayaan kheyraadka biyaha dhibaato ka timi isbeddelada cimilada. Wakaaladda wararka ee dalka Iran ee IRNA oo soo xiganaysa wasiirka arrimaha dibadda ee Iran Xuseen Amir Cabdullaahi ayaa u sheegay xildhibaanada ee Iran maaha wax la aqbali karo in Iran ay qaado tallaabooyin ka dhana dhismo biyo-xireennada, taas oo dhibaato ku ah shacabka Iran iyo shucuubta gobolka. Waxaana cod dheer ku caddaynaynaa inaan ka soo horjeedno tallaabooyinkani, wuxuu intaa ku daray: waxaan arrintani kala hadalnay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga bishii la soo dhaafay ugu yaraantii 3 jeer. Waxaan ka codsannay in si dhaba loo eego waxa ka dhacaya biyo-xileennada ee laga dhisayo webiga Aras ee xuduudda, kaas oo dhibaato ku noqonaya webiga Kura oo ku shubma badda Caspian. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Iran ayaa sheegay ma jirin wax heshiis oo labagesooda oo ka dhexeeya Tehran iyo Ankara oo ku saabsan iskaashiga ee biyo-xileennada. Waxaan u gudbinay codsi dowladda Turkiga 4 bilood ka hor si loo dhiso guddi wada jira oo labada dhinac ah si loo xaliyo walaacyada ku saabsan arrintani. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Iran sida sheegtay warbaahinta Iran wuxuu ku soo beegmay 7 kadib markii Iran ay sheegtay in muhiimad ay leedahay in la dardar geliyo iskaashiga ee dhanka biyaha iyo in la dhiso guddi wada jir ah labada dalaysi wax looga qabto dhibaatada isbeddelada cimilada iyo biyaha. Mar khadka telefoonka uu kula hadlay dhigiisa Turkiga Oglo, sanadihii lasoo dhaafay Iran iyo Turkiga waxay dhiseen biyo-xileenno badan, taas oo yaraysay ilaha biyaha ee Ciraaq. Biyo-xileenka Turkigu uu ka dhisayo webiga Aras oo xuduud la leh Iran ayaa sidoo kale halis ku ah biyaha soo gaaraya Iran, siday sheegeen diblomaasiyiinta ee Iran, Ciraaq iyo Suuriya oo wadaaga webiyada Tigris iyo Furaad. Waxay saxeexeen heshiiska qaab dhismeedka qaramada midoobe ee webiyada aan xuduudda lahayn 1997, laakiin labada dal ee dariska la Turkiga iyo Iran ma saxeexin heshiisyada noocaas ah. Heshiiska qaramada midoobe ayaa maamulaya kheyraadka biyaha ee isaga gudba xuduudaha, balse 12 dal oo keliya ayaa heshiiskani qayb ka ah, kaas oo ka dhigaysa in dowladaha ay waajib ku tahay inay ixtiraamaan ay si siman u wadaagaan kheyraadka biyaha ee dariska. Dhinaca kale, waxaa cirka isku shareeray hadallada siyaasadeed ee u dhexeeya Urdun iyo Falastiin oo dhinaca, iyo Yuhuudda oo dhinaca kale ah, kuna saabsan hadallada ra'iisul wasaaraha Israa'iil ee ku aadanaa madax bannaanida Aqsa, iyo fahamka ee ku saabsan ilaalinta Jordan ee goobaha barakeysan ee Islaamka ee magaalada la haysto ee Qudus. Hadallada ugu dambeeyay waxay ku saabsanaayeen damaanad qaadka xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Naftali Bennett taladadii inaysan jirin wax isbeddela oo ku yimi qaabka Israa'iil ay u wajahdo Qudus. Ra'iisul wasaaraha Yuhuudda iyo Carabka ku adkeeyay sii wadida Israa'iil qorshayaasheeda ee Qudus iyo dhulka ku dhow Masaajidka Aqsa. Axaddii lasoo dhaafay, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Naftali Bennett ayaa war saxaafadeed uu soo saaray wuxuu ku beeniyey heshiisyo iyo isfaham u dhexeeya Yuhuudda iyo Urdun oo ku saabsan daryeelka goobaha barakeysan, iyadoo Israa'iil ay sheegtay in ay u tixgelinayso afgembi ka dhana dalkeeda doorka taariikhiga ah ee ilaalinta Jordan. Bennett ayaa sheegay in Israa'iil ay diiday faragelin kasta oo dabadeed oo ku saabsan Jerusalem
iyada wax walaac aan ka qabin qorshaheeda taa oo loo arko in ay Israa'iil ay ka laabatay isfahamka Urdun ee ku saabsan ilaalinta goobaha barakeysan ee Qudus. War saxaafadeed ka reesa wasaaraha Israa'iil ayaa lagu yidhi Urdun qiyaastii hal bil iyo bar ka hor Israa'iil waxay weydiisatay inay kordhiso awoodda ihtiraacyada ee Islaamka ee burta macbadka, laakiin Israa'iil uma helin wax ku habboon in ay ka jawaabto codsigani, iyadoo Israa'iil sidoo kale ay ku dhawaaqday in meesha laga saaray lix ka mid a ilaalada owqaafta Xamaas. Waxaana la sheegay in wasiirka amniga ee Israa'iil iyo saraakiisha booliiska Israa'iil ay ku heshiyeen in la diido codsiga Urdun ee ahaa in la kordhiyo tirada ilaalada iyo shaqaalaha owqaafta Islaamka ee masaasidka Aqsa. Dhanka kale, wasaaradda owqaafta iyo arrimaha Islaamka ee dalka Urdun ayaa ka jawaabtay in mas-uuliyadda magacaabista ilaalada iyo shaqaalaha masaasidka Aqsa ay iska leedahay wasaaradda oo kaashanaysa waaxda owqaafta Islaamka ee Qudus ee Al-Shareef, mana aqbalayso ka qaybgalka talada hal dhinac ee qabsashada Yuhuudda. Wasaaradda owqaafta ee Urdun ayaa intaa ku dartay bayaan ay soo saartay in ay magacowday in ka badan 70 ilaala ah, laakiin tallaabooyinka islaweynida ee Israa'iil iyo xanibaadaha ay ku soo rogeen booliiska ee la wareegay dhulka ayaa caqabad ku ah ilaalada iyo shaqaalaha inay ku biiraan shaqadooda. Wasaaradda owqaafta ee Urdun ayaa tilmaantay, iyadoo adeegsanaysa waaxda owqaafta Islaamka ee Qudus, in ay sii waddo dadaalkeeda iyo habraaca in ay tahay hay-adda keliya ee loo xilsaaray fulinta ilaalinta mas-uuliyadda ee haashimiyada ee ku aadan goobaha barakeysan ee Islaamka iyo kuwa Masiixiyiinta, iyo in la ixtiraamo xaaladaha taariikhiga ah iyo kuwa sharciga ee halkaa ka jira, iyo in masaajidka barakeysan ee Aqsa uu yahay xuquuq saafi ah oo muslimiintu ay leeyihiin oo cidina aysan la wadaagi karin. Boqor Cabdallaah labaad ee dalka Urdun ayaa ku nuuxnuuxsaday in maamulka haashimiyada goobaha barakeysan ee Islaamka iyo Kiristaanka ay mas-uuliyaddeeda saaran tahay oo ay ugu muhiimsan tahay midnimada muslimiinta. Iyadoo Boqor Cabdallaah labaad ee Urdun uu boqosho ku tagay Maraykanka Isniintii kulan uu kula yeeshay New York qaar ka mid ah hogaamiyeyaasha Masiixiyiinta ee Maraykanka, boqorka dalka Urdun wuxuu caddeeyey in Jordan ay ka go'an tahay mabaadida iswaafajinta, wadahadalka ee diimaha, dhexdhexaadnimada iyo furfurnaanta, taas oo muujinaysa in dadaalka lagu horumarinayo nabadda iyo xasiloonida ay u taagan yihiin boqortooyada siyaasadeeda dabadda. Iyadoo dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dabadda ee Falastiin ay cambaaraysay hadalka wasiirka arrimaha dabadda ee Israa'iil Yair Lapid uu sheegay saxafiyiinta taladadii. Wasaaradda arrimaha dabadda ee Falastiin ay hadalkaas u aragtay mid bareer ah oo ka dhana shuruucda caalamiga ah iyo sharcinimada, waxayna u aragtay inay yihiin qayb muhiim ah oo ka mid ah olaha rasmiga ah ee Israa'iil ay ku qiyaamayso beesha caalamka. War saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dabadda ee Falastiin ayaa lagu yidhi olahyadani waxay xoojinayaan qorshayaasha rasmiga ah ee Israa'iil ee qabsashada iyo tixgelin la'aanta sharciga caalamiga ah iyo heshiisyada ee taariikhiga ah ee dhulka Falastiin ee la haysto tan iyo 1967-dii dhulka la haysto sida ku cad go'aamada qaramada midoobe iyo shuruucda caalamiga ah, awood uma laha, xaqna uma laha in ay beddelaan taariikhdooda oo ay ku jirto muwaadiniinteeda ama ku xadgudubka ee xuquuqda dhulka la haysto. Waxaa xusid mudan in Urdun ay haysato xaqa ay u leedahay inay maamusho arrimaha diinta ee Qudus, sida uu dhigayo heshiiska nabadeed ee carabta oo ay la galeen Israa'iil 1994-tii. Sidoo kale, bisha Maarso 2013-kii Boqor Cabdallaah labaad ee Urdun iyo madaxweynaha Falastiiniinta Maxamuud Cabaas ayaa kala seexday heshiis siinaya boqortooyada haashimiyada ilaalinta iyo difaaca ee Qudus. Muddooyinka ugu dambeeyey waxaa sii xoogaysanayay khilaafka ka dhex taagan Urdun iyo Yuhuudda, iyadoo Israa'iil ay doonayso inay tirtirto dhammaan heshiisyada ee dhigaya in Urdun ay noqoto ilaaliyaha goobaha diinta ee Qudus. Dhinaca kale, iyadoo Ruushka uu sii wado
weerarka ugu haya dalka Ukraine warbixinada xanta ee ku saabsan noloshiisa gaarka ah madaxweynaha Ruushka ayaa soo ifbaxaya laga bilaabo cudurka kansarka ee suurtagalka ah ilaa shakiga laga qabo miirqabkiisa qaar ka mid ah warbixinada gabeedka ayaa sidoo kale waxay si adag u hadalayeen haweeneyda ee sirta ah madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo la sheegay in uur ay u leedahay iyadoo hadda reer galbeedku ay sheegeen in cunuqabateyn ay ku soo rogayaan haweeneydani hal su'aal oo raacday siyaasadda Putin ee dagaalka Ukraine ayaa la xidhiidhaa xidhiirka qarsoodiga ah ee uu la lahaa haweeneyda hore uga tirsanayd olombikada Alina Kabayeva madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa la sheegay inuu ka walaacsan yahay uurkan cusub oo uusan ku qanacsanayn isagoo dalkiisa uu ku jiro xaalad dagaal ilaa waradiyada reer galbeedka ayaa sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin haweeneyda xidhiirka qarsoodiga ee ula lahaa Kabaleva ee hadda u leedahay uurkeedii saddexaad si qarsoodi ah inkastoo ay jiraan wararka xanta ah haddana Kremlin iyo Putin ayaa beeniyey xidhiir inuu la leeyahay Kabaleva waxay hadda wajahaysaa cunuqabateyn suurtagal ah oo uga imanaysa midowga Yurub doorkeeda dacaayadaha ee Kremlin ilaa hadda lama xaqiijin sababaha madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu diiday in uu qirto xidhiirka kala dhexeeya gacalisadiisa sidoo sheegay wargeyska Daily Star ee kasoo baxa Ingiriiska sababaha Putin uu qarinayo midani waa wax la fahmi karo sababtoo ah sida muuqata waqtiga aan caadiga ahayn in uu ka walaacsan yahay uurkeedani iyadoo sidoo kale madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin la sheegay in uu ka walaacsan yahay cunuqabateynta cusub ee lagu beegsanayo qoyskiisa sidoo sheegay wargeyska Wall Street Journal Mareykanka ayaa qorsheeyay in cunuqabateyn uu ku soo rogo Putin iyo saaxiibadiisa waxaa loo malaynayaa in haddii taasi ay dhici lahayd Putin uu qaadan lahaa weerar shaqsi ah oo naftiisa ku wajahan oo khatar gelin karta dadaalka nabadda si kastaba xogayaha warfafinta ee aqalka cad ayaa beeniyey Isniintii in Mareykanku aanu si bareera u cunuqabateyn qaar ka mid ah shaqsiyaadka ugu dhow Putin sida Kabaleva xogeena wanaag intaa inta xogaha kale idiin soo gudbi doono nabadgelyo.